waxa isweydiin leh khaasatan TikTok iyo wixii la mid ah maxaa laga dhex raadiyaa qaar badan oo malaha ku jira waa fadhiyaane TikTok maxaa laga faa'iiday xaqiiqadu waxay tahay caruur yar yar iska badaayay iyo wax magarad iska badaayay xataa culimadii iyo dadkii aqoonta lahaaba ku rogmaday Sheekh Maxamed Cabdu Mul ayaa fariin nasteexa ah oo weyn u diray inta lagu gudo jiro bisha barakeysan ee Ramadaan dhalinyarada ka niikinaysa TikTok isagoo oo sidoo kalena fariin kulul hawada u mariyay culimada Soomaaliyeed ee TikTok ku jirta culimada ugu caansan ee haatan isticmaasha aalada TikTok ayaa waxa kamid ah Sheekh Aadan Kenyaawi iyadoo sidoo kalena uu Sheekh Mul sheegay in culimada Soomaaliyeed ee TikTok ay ku halaagsameen waxa uu fariin kulul u diray dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan gabdhaha bisha barakeysan ee Ramadaan fawaaxishta iyo dhaqan xumada ku doonayay inay TikTok markaasi kaga faa'iidaan isagoo oo sheegay faa'iidada iyo sidoo kale xumaanta laga helayo TikTok maxay ahayd qisadii la yaabka lahayd ee uu soo qaatay aabihii Allah subhanahu wa ta'ala kabri inuu gabar siiyo ee sidoo kale qisadii la yaabka lahayd ee Sheekh Umul uu khudbadiisa ku jeediyay haddaba saaxiibayaal waxaan la wadaagi doonaa muuqaal kooban aan waqti ka qaadan doonin haddaba saaxiibayaal muuqaalkan sii share gareeya like fara badan saara like si bulshooyinka Soomaaliyeed ay uga digtoonaadaan hagardaamada TikTok ee sidoo kale balaayada halkaasi ka jirta haddii ay tahay markii kugu horeysana soo booqato YouTube-kana subscribe saara gambalelkana fara kuma hasanid waxba yaana wardan ku daayina waa tan qisadii la yaabka lahayd aabii Rabbi subhanahu wa ta'ala kabri inuu gabar siiyo iyo wixii uu ka fakiray ka walwalay iyo fariintii uu Sheekh Maxamed Cabdu Mul u diray culimada Soomaaliyeed ee ku halaagsamay barta TikTok isagoo sidoo kale la dardaarmay gabdhaha dhalinyarada ah iyo sidoo kale ragga dhalinyarada ah ee TikTok markaasi fawaaxish xumada ku sameynaya waxa soo socda TikTok ba hadda yimid tolo maxaa ka dambeyn doona TikTok ma ka dambeyn doona فوس ما كدم بين دولا الله أعلم عالم كاني والرميها وحضرني دولا الله أعلم لكن واحد شك كتيرين عد كستو أو جرشيء جرال له مرحلة الله مرة يوم مرحلة أي كان نحن واحد صوص عدنا سيوحوس عدنا نركض أركتو أدون رجمنا يوسيس عدنا ومرق ينحدين له وما كومو جارهان ضدك عرورة طلي أما دلي دونا قد قرب نبا ويلل بدلج ويلل بايلايسي مركا من هذا مركو جنسي أي كوبتان ويلش أما قبلها جنسي كلو تشعليه مركا وحو يسكتش على هذا إنه قبضنا له إلا هو قبل يسيبه gabadhii baa loo dhalay gabadhii markay u dhalatay baa wuxuu yiri marna waan farxay marna waan naxay mar waan farxay oo gabadhii Ilaahay aan weydiisay inta aan barihay in Ilaahay isiiyo waan ku farxay marna waan naxay oo gabadha hadda ii dhalatay 15 jir meeshii ku gaadhay caalamkaas soo noqon doona xilligaas markaan fiiriyana waan naxay وفعلا saas caalamku hadda meeshuu marahayo 10 sano 20 sano 15 sano kadib haduu siiba jiraba xagee uu joogi doonaa waa wax aad looga naxwaay cidii marka ilmo dhashay ama dhali doonta wax weyn culays weyn bahayst wax weey marka taasi wax weeye waa fitanka taagan iyo wax weeyaan muxuu ahaayay sida ay fitanku ay u kala dambeeyay u kala halisan yihiin internetka iyo barnaamijyadiisan kala gedisan faraha badan ee hadda aan tilmaamaynay oo inta badan dadka iyagii oo khalfiyad diineed lahayn akhlaaq dad badan garasho lahayn aqoon lahayn lagu dhaxdaatay waxa isweydiin leh khaasatan TikTok iyo wixii la mid ah maxaa laga dhex raadiyaa maxaa laga dhexelaa bal dhalinyarada inay weydiiyaan jeclaan qaar badan oo malaha ku jira waa fadhiyaane TikTok maxaa laga faa'iiday yaa sheeg laga yaabo qaar kood inay xoolaha laga helay inta xoolaha ka heshaay waa naadir ma badna maxaa laga helaa waxa ugu badan ee laga raadiyo waxa weeye in uu ruuxu yeesho هذا عودك قبل الميكروفون كوي أنا ما هرمني waxa inta badan laga raadiyo wax weeye
وإعجاب روحا إنه هلو ضد راحسن وأسير كتحن وأمانة ودقمدي سي وحياله سوق قلنا يا كومنت كبحية ومحوها هاي وكهلو وحوها مقع كهلو waxa ugu badan in laga raadiyo taas waay midaasina xaqiiqadu waxay tahay caruur yar yar iska badaayay iyo wax magarad iska badaayay xataa culimadii iyo dadkii aqoonta lahaaba ku rogmaday magac raadis iyo dad ku raacsan raadi iyo muxuu ahay ku sacabi raadi iyo dadku ha kugu soo xirmeen iyo hal lagu amaano واتي النبي صلى الله عليه وسلم إني قرقوية تهيبا وابا قرقوية بأيضا نمبا حديث النبي صلى الله عليه وسلم وكي أبو بكر حديث كورينا يا أبو بكر بخاري مسلم صارين النبي صلى الله عليه وسلم أكتي سننبا ننكو أماني مركاسو النبي صلى الله عليه وسلم كي وح أماني النبي وحكويلي ويلك قطعت عنق صاحبك ورهبا رقبه صاحبك لقنتي سيبات قويسي لقنتات كجرت بحالك وضع روحا أظهرتي سكو أمانيسو أمانتاسي وحي قارسينيسا إنو سعاد شريو أو وحو صنعين اسمودو ومحي قبلها قرقردها مدحا لو قيلين يا وامح كستوموين كرجل مدحا السرور للي يا وامحي gabdhahan biyaha isku shubo isqo si laabtoodii ay u muuqato gabadan sii soo soco ka fogow kaamirada la dhaxaya gabdhahan ii kala kici la dhaxaya ii niiki waam war odayaalkan xaasas kale miyaanay xishoonayn oo waqtigii baashaalkaad joogtaa gabdhaha ku qancinayo waa max gabdhahan iyo wiilashan magacii balaaye madaxa ku wajiga ka buuxsaday buugga lagu feegaaray يا وجيده وروجيك وماشي إلهي لو سجودي وباسبور ومال حتى أنا لو أقولين إن لا يسكدر باح سو مؤجد إنا لله وإنا إليه راجعون ورميدا كبقين مالك قيامه قفك سيدو كل انت لغصة صاراي مالك قيامه إن إلهي هورتي إذن كو باقوليا مدحا كسيتا بور مدحا كسيتا أوريو حكومة مدحا كجب صدي يا أمد والا إن إذن كي شيادينتي إذن كو قلقاليسي اسكو حرحرا إلهي هورتي اللي إذن كانوا إلهونا أستر اللهونا أستر وعن هالكان باقخل وقود بنايا dadka dibadaha joogay waxa u soo diraya munkarkan dhiir ugu dambeyn saaxiibayaal dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan barta TikTok ayaa maalmihii dambe ka soo daraya waxaana wadanka Soomaaliya lagu sheegay wadamada muslimka ah ee markaasi ugu badan TikTok isticmaala kuwaas oo dumarkoodu ay dhaqan xumo iyo fasahaad kale markaasi ku soo bandhigaan TikTok wadamada kale ee muslimka ah ee isticmaala aalada TikTok kama hadlayno wadamada gaalada ee awal diinta Kirishtaanka haystay awalba xumaanta markaasi faafinayay balse wadamada muslimka ah markaasi waxa la ogaaday in Soomaaliya ay tahay wadanka ugu dhaqanka xun ee dumarkiisu markaasi 24 saac TikTok taagan yihiin iyagoo markaasina faa'iidayo xubnahooda taranka kuwooda ugu muhiimsan sidoo kalena halkaasi markaasi waxyaalo dhaqan xumo ah ku soo bandhigaya bariyii dambe gabdhaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaareen go'aan ah in haddii aysan faydin kubkooda iyo sidoo kale baridooda ama sidoo kale xubnahooda muhiimka ah ee taranka inaan la daawan karin ama falow la siin karin waxaana markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee falowga siinaya gabdhaha ay ku xujiyeen inay isqaawiyaan oo ay muujiyaan meelaha ugu quruxda badan jirkooda waxaana halkaasi ku hagalaysay dumar Soomaaliyeed oo markaasi dhibaato iyo markaasi hagardaamo badan kala kulmay muuqaalada iyo sidoo kale waxyaalaha anshaxumada ay ku faafinayaan gabdhuhu TikTok waa waxay dhalinyarada kalena ay hagardaamo ka sii qaadayaan iyaga oo safe gareysanaya ilaa ay intuu qofkaasi uu ka geeriyoonayna markaasi ku jiraya xataa maalinta uu qabriga u haydana soo baxaya haddaba dumarka Soomaaliyeed maxaa la gudboon iminka ma qaadan doonaan talada Sheekh Maxamed Cabdi Umar waana cajiib ah u jeediyay sidoo kalena ma ka waantoobi doonaan fikirka dhaqan xumada ay ku soo bandhigayaan TikTok soo ma ogid inay jiraan hablo badan oo Soomaaliyeed oo asturan aalada TikTok isticmaala walow diinta Islaamku aysan qabin TikTok iyo sidoo kale waxyaalaha dhaqan xumada ay lagu faafinayo laga dheeraado haddaba dumarka Soomaaliyeed ma ka tanaasuli doonaan dhaqan xumada ay har iyo habeen ku soo bandhigayaan aalada TikTok oo meel aad u dhaqan